waxa magaalada Hargeysa maanta lagu soo xiray 2 tababar oo isdhinac socday kuwaasoo loo qabtay xubna ka socday dawladda hoose iyo agaasimiyasha arrimaha bulshada tababarkan ayaa daaranaa sidii ahmiyad loo siin lahaa waxna loogu qaban lahaa caruurta waxaa iska kaashaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo macaadka dawladda hoose iyadoona ay maalgeliyeen qaramada midoobay iyo weliba GPLG-ga waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan kuwaasi oo halkaasi ka soo jeediyay hadallo imada trainingkanka le waxa weeyaan waxa la diyaarinayaa saa ka war haysaan qorshihii 5 sano ee degmooyinka dalka hore waxaan soo qaadanay sida ay bulshadu uga qayb qaataan waxa loo yaqaano DDF ama marka bulshada la tashanayo hadda laakiin waxaan ku guda jirnay sidii caruurtu ay qayb uga noqon lahaayeen qorshaha la sameynayo 5 sano maadaama ay caruurtu ay yihiin sektor ugu muhiimsan isla markaana ay yihiin mustaqbalkii berito waxaan hadda aanu qaadanaynay si qorshaha degmooyinka la sameynayo ay uga dhex muuqdaan baahiyihii caruurta isla markaana talaaq laga siiyo marka la diyaarinayo qorshaha 5 sano ee degmooyinka dalka waxa ay taasi guul u noqonaysaa in waxa la qabanayo ama tiftida la qabanayo ay qayb ka ahaadaan caruurtii oo ah mustaqbalkii Anjali oo ka socotay UNICEF ahaydna tababarihii xuquuqda caruurta ayaa u mahad celisay mas-uuliyiintii uu u socday tababarku waxaad arkaysay in ay interested aad ugu ahaydeen inaad wax barataan taas waxay muujinaysaa in wixii halkan aad ku barateen aad degmadiinnii iyo dadkiinnii dib ugu celin doontaan ta kale muhiimka waxa weeye labada waxaynu ku kala baranay waqtigan ee midahaa child rightska amba child protection ka soo gelaya iyo guddiyada arrimaha bulshadu civic educationka amba waxbarashada madaniga sidii ay dadkooda iyo horumarka degmadooda uga faa'iideyn lahayn ee la isku baran lahaa runtii wax kalena maaha waxa ugu muhiimsan waxa weeye uun degmadaada iyo dadkaaga aad u tihiin golo degaan amba aad u tihiin agaasimayaal in danta degmadiina ugu shaqaysaan kolley waxyaabihii aanu barannay haddaanu xildhibaanadii golaha deegaanka nahay waxaa ka mid ah civic education waxaanu barannay good governance waxaanu barannay law of law wax kuwaasi may ka mid ahaayeen kolley annagu markaan aragnay waxaa la noo dhigayo wanaagiisa iyo annagu halkaanu ka nimid marxaasi malaha waa la ii dhoofinayaayo dowlado kaloo dibadda jooga ayaa malaha waxaan la idiinsa tababaraya baan isla moogtay waayo anagu reer gebini waa noo cabashadeedood maqashee kolley waxaanu leenahay aad iyo aad badmaasantihi laakiin annagu halkaa waxaa la noo dhigay mas-uuliyiinta iga dambeeya waxaan ka rabnaa waxaa hay-adu noo dhigay inala shaqeeya ee xagga maamul wanaagga ku shaqeeya sharciga didiilo fiican bay horta maanta na gelisay iyo 3 maalmood aynu ku jirnayba malaa waxaan sidii malaa wasaaraddu waxay isoo wadaa wax weyn 2 tababar oo kala duwan bay ahaayeen 2 topic oo kala duwan waa laga hadlayay xildhibaanada civic educationka la barayay xubnahan kale agaasimayaasha waxyadiidna halbalay child rightska oo sida la sheegay markii ugu horreysay qorshayaasha 5 sano qorshayaasha degmooyinka 5 sano qayb ka ah iyadoo sidaan filaya ay ku soo beegantay iyadoo shalay in ay golaha baarlamaanku ansixiyeen xeerkii xuquuqda caruurta waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah ee aad ku timaadeen meeqaamka ugu sarreeya barashadu waa codsi xataa tabaqdaan waxaad ku barateen 2 tababar taasi waxay noqonaysaa midda ugu wanaagsan ee ina siinaysa somalilanta maanta iyo somalilanta berri waxaan u mahad celinayaa tababarayaashii bixinayay tababarkan gabagabadiina waxaa hadalka soo afbeeray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha marka laga hadlayana anu usaan aaminsanna wasiirkeeguna markasta nagu yidhaahdo waa hooyada iyo aabbaha dowladaha hoose iyo gobolada dalka waalidku ilmihiisa miyuu kala jecel yahay ma kala jecla waalidku ilmihiisa ma kala jecla annagoo isu kaamid aatiin dhammaantiin dhammaan ragga la soo doortay gobollada degmooyinka waad noo sumantihiin taakaasa kaga gudbayaa waxaan rajaynayaa shirka inaan noo soo xiro tababarkiina aanaan isku ducayno shaqadu ay sifaacay noogu socoto dadkii qarankeennana wuxuu nooga rabaa inaan degmooyinkeenna u shaqayno ama qashan ka gurno ama wadooyin hagaajinno ama ciyaalka dhalanaya
يا كذا أنا يا مشقينا لأن هاي على قدر شن سنة قرشها قرشه وجي عند قدر رمكها ودور دوس ما كانوا يشوفنا شن سنة عيال كم حلا قطيرة عن رهنا نمك عدان كواحد عدان where is my lie but action is always tell the truth قف كوس كهاد كرا مكفون قصن كرا وحكدون كهاد كرا لكن action قف كوس قاضي يوم أم بحقيقة تعطى